لسون فور باكس تيتشيو 10 كي أفراد حان كبرنتونا وحلو يقانو باكس تيتش فيو مركا وين انقحنا باكس تيتش فيو باكس تيتش فيو has been introduced in a excellent tonki باكس تيتش فيو غان كوشي غيبا وحال انتربيوز كريا من لغوص هو تاري اكسل غان لابدو كيو تونكي ويحي كدن بيه لابدو كيو تونكي هرتي سان لايه هاي مالاهين لابدو كيو سكاركي مالاهين باكس تيتش فيو and acts as the central place for the managing your sheets وانا برتاد كما ملوسي اما كما نتكرينسي شيتك يور غدادا the backstage view backstage view دا غدر دو هلبي وحي كعاوين ساعة هلبيس ام وحي كعاوين ساعة in creating a new sheet in لابورو شيت عصوب سيفد ان سيف كرايو and open it يو ان لصوفرتو شيت ورقد كو سيف كرايسنيد and Britain yen la tabao and sharing sheets yen la share gareyo sheet kaagi ku jiray the backstage view is the area wa mesha ama wa area da where hagaaso files and data file ka yo data du about them is managed laga maamulo kar create safe embedded marka jis asim tan wax ku qeexi kartaa dad raadi wa mesha data iyo fayrash laga maamulo karo dhamaantu tan aad ku qeexina waa stretches asim hadaba to exercise sa hadaba u kris kreesi ama u istimaashi waxa loo yaqaan backstage view click if you open in excel wa hadii aad soo furto excel ka oo aad ku dhex jirto wali blank book ama aad istimaalisi tablet sidii aan soo sheegnay marka aad ku dhex jirto weeye excel ka ayadu waxa dooransa tab kale oo yaqaan file tab Microsoft Excel allow user to access to the field هو قران دورا user اما كمبيوتر كو هو قران دونا استعمالها انو كا اكسس كرايو اما استعماله to the file saved on his computer فايلاشا ي سبرينشيتيدا كو سيف كرايسن كمبيوتر كيس هدابا انت جابن ويفرن يا برنامج كو كان ورغد حد باي فرنيد واتن marka waxaan tagay meesha loo yaqaan file ta wa halkaas ayaan dhaha file ku qoran tahay ayaan dhaha file ta click ayaan sameeyaa intani muuqan sayr dhaha backstage view tan ayaan dhaha backstage view waxaan oo galan doontaa inaan abuuro warqad cusub inaan soo furto recently workbook inaan save gareeyo inaan save as istimaal backstage view waxa la yeesin doonto ama inoo soo bandhigaso waxaa kamid ah exporti yenan workbook inni pinkareysano waan kala horeysino hadaba to export sa dhoofisi workbookaaga fill tabka tagsaa to exchange backstage view click waxaad kali karaysaa export meesha ku qoran tahay dan dibadna waxaa sameynaysaa waad save karaynaysaa dialogue boxka ayaa ku soo muuqan doona waxaa dooran doontaa dialogue boxka location ka ayaa dooran doontaa where you want to export the workbook enter the file name and the click save recently waxaa sameyn doontaa waa soo furan doontaa backstage view-ga kasboorti waa dooranaysaa location waa dooranaysaa waana save karaysaansaa haddaan soo furto excel ayaan soo furanaya hadda markaa waa kan haddaad doonaysa inaad meesha sameysaa kan backstage sameysaa waana save karaysaansaa aniga markaa waxaan soo furayaa tan oo horey u save karaysanayd hadaba tamam waxa ku sameeyay waxa loo yaqaan export ina export macnaheedu waa dhoofin ina dhoofiyo oo nooc ka dhoofiyo aanu dhoofiyo nooc kale ama aanu bedelo nooc kale hadaba waxaan ku raaxaystaa file waxa dooranaysaa meesha ku qoran tahay export tan deena waxa dooranaysaa create pdf si toos ah ayuu abuurmasa pdf marka doorati waxa dooran doonta location ka lagu dhigayo waxaan leeyahay halkan edit waana PDF nooc aad ka dhigi kartaa marka aniga PDF aan rabo inaan u beddelo waxaan leeyahay publish exitri marka waa inaan soo furnataa halkan ayaan ku save gareeyay
Welcome. Ido BDF halkaas BDF ay ku qoran dan soo furtana waata marka waxaan sameeyey BDF ayaan u dhoofiyey halkan ayay ku qoran tahay BDF magaca maran kusoo qorteen si fikriyey marka waana u dhoofitaadna BDF waxay noogu xigi doona inaan isticmaalo aan kala horreysiisino waxa meesha inoogu si fikiraysan ha ahaato waxaad u kala horreysiinaysaa saaad ugu isticmaal badan tahay ayaad u kala horreysiinaysaa waxaana loo yaqaanaa bin an ambiway inaad bin garaysati ama ambinaad ka dhigti bilaa bin ka dhigti marka waxay kaa caawinaysaa inuu meesha hore ku yaallo kanaad bin garaysatay ama workbook aad bin garaysatay uu ugu sarreynaya waxaad tegaysaa in excel markaad excel gudihii ku jirtay waxaad doonaysaa file tab automatically recently workbook kula biri si automatically ayaa waxaa kugu soo muuqan doonaa daaqadii aan kuu sheegay hover the mouse mouse-ka ayaad ku xariiraysaa dan dabeedna you want it to be waxaad kali garayn doontaa workbook-ga aad doonaysay ayaad harayn doontaa hadh ayaa saaraysaa ama mouse-ka ayaa saa u dul saaraysaa markaad dul saarto waxaa kuu muuqan doonaa calaamad push bin calaamada markay kuu muuqato calaamada ayaad kali garaynaysaa marka workbook-gaagu your workbook workbook-gaagu will be recently workbookis until it's unbin wuxuu noqon doonaa ka ugu sarreeya ama xagga sare ugu xiga ilaa intaad ka qaadaysay calaamad oo ka dhigaysay unbinded ayaan samayno excelka ugu furan yahay aniga waa kan file tag obi baan joogaa waxaa ugu sarreeya mid ay ku qoran tahay hawraarsa dan dabeedna harkan saaraya waa kan calaamadaas ayaa loo yaqaanaa bin marka calaamada ayaa hadda ka yahaysa hadda midkan saaro ayaa xagga sare imaraya tusaale ahaan waxaan xagga sare geynayaa buuhodle meeshay ku qoran tahay ayaa xagga sare geynayaa waatan marka calaamadii ayaa ku jirta markay uu binkareysan yahay calaamadu way foorataa kan hadda wuu binkareysan yahay kanna kanbaa binkareysa baa leeyahay marka ka binkareysan calaamadiisu way xagga hoose aadaysaa ama calaamada hoos u jeesanaysaa laakiin kan kale isaga ayuu ku jeedaa calaamadu iconka heerka isaga ayuu ku jeedaa haddaan ka qaado waynu hoos maraa aragtaa hoos u maraya haddii aan mid kale databasekan meesha ku qorantahay ayaan horumarinayaa marka waynu barta ku sarsataa waa kan calaamadiisina way ku foorataa far baa ku taagan weeyey markaasa ayaa loo sameeyaa iyadana waxaa loo yaqaano in la bingareeyo workbook-gaaga.